maxkamadda sare ee Kenya ayaa lagu wadaa inay maanta soo gabagabeysay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah doorashadii uu ku guuleystay William Ruto bartamihii bishii August. Dacwadda waxaa gudbiyay hoggaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja Raila Odinga oo markii shanaad tartamay. Wuxuu ku dooday inay wax isdaba marin jireen. Qareenada matalaya ra'iisul wasaaraha hore ayaa soo bandhigay dood lagu saleeyay hanaankii shaacinta ee Ruto, iyagoo cuskaday kala qaybsanaantii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya IEBC. Waxay ka codsadeen maxkamadda inay daaqadda ka tuurto guushii William Ruto. Hase ahaatee, qareenadii matalaya madaxweynaha la doortay ee William Ruto ayaa iyaguna iska difaacay eedeyntii loo jeediyay, iyagoo sheegay in doorashadu ay u dhacday si saxa. Hase ahaatee, qareenadii matalaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya IEBC ayaa ku andacoonayo in isbahaysiga Azimio ay soo daabiceen warqado aanay waxba ka jirin, iyagoo sheegay inay cadeymo uga dhigayaan maxkamadda. Qareenada IEBC waxa ay hoos u dhigeen dooda ah in loo dhacay sistemka guddiga. Doorashadii dhacday 9kii bishii August ayaa keentay in lagu kala qaybsamo cidda guuleysatay, waxaana tirinta codadka oo loo fadhiyay muddo 6 maalmood ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya, Wafula Chebukati, uu ku dhawaaqay inuu guuleystay William Ruto. Inkastoo ku dhawaaqista ka hor ay jireen kala qaybsanaan u dhaxaysa dhanka guddiga iyo weliba rabshado ka dhashay ku dhawaaqistaasi. Maxkamadda sare ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ee 5 bisha September ay soo saarto go'aanka madanbaysa, iyadoo la raacayo aqlabiyadda 7 garsoore oo ay hoggaaminaysa Martha Koome oo ah madaxa cadaaladda ee Kenya. Maxamed Cibaar Diirye, CBA, Nairobi.